shirkii caadiga ahaa ee xubnaha golaha xukuumadda soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay madaxtooyada magaalada muqdisho shirka golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali kayre waxaana qodobadii shirka looga hadlay ka mid ahaa arrimaha ammaanka dalka dhaqaalaha iyo howlgallo ay ciidamada amniga qaranka ka wadeen gudaha dalka soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow ayaa markii uu shirka soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta waxa uuna ka warramay magacyada rag uu sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada al-shabaab kuwaasi oo hay-adaha ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen wasiirka amniga ayaa laga dhegaystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga dalka iyo waxyaalaha qabsoomay wasiirku waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanku ay ka fulinayeen degmada afgooye ay ku guuleysteen in ay soo qabtaan 29 qofood oo runtii ah dad lala xiriirinayo kooxaha argagixisada ah oo ay ka mid yihiin eedaysane Aweys Qadar Axmed oo ahaa amiirka qaybinta howlgallada degmada afgooye eedaysane Cabdulaahi Maxamuud Mukhtaar Iley loo yaqaanay farsamayaqaanka qaraxyada oo gacanyaro u ahaa Cabdiweliga sidoo kale waxaa ku jiray eedaysane Saalax Cabdiqaadir Cabdulle oo ah madaxa lacagaha sakawaadka waxaasna ku jiray Maxamed Aweys Cali oo amniyaadka ka tirsanaa Maxamed Xuseen Salaad oo Yemeni loo yaqaana isna amniyaad ka tirsanaa Maxamed Cali Xasan isagana amniyaad ka tirsanaa Bakar Maxamed Yacquub oo isagana ahaa miniiste ahna tashkiiliyaha dhalinyarada waxaa kaloo isna ku jiray eedaysane Sakariye Salaad Maxamed amniyaad ka tirsan Aweys Kamaal Sheekh Muxidiin amniyaad ka tirsan dhammaan 29 kooda gacanta ayaa lagu hayaa waxaana socota baaris sidii loo horgeyn lahaa sharciga sidoo kale waxaa iyadana lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo Cabdiweli Cabdi Daa'uud oo horay dil ugu geystay marxuumka la yiraahdo Guuleed Cabdiqaadir Moose sarkaalkan oo ka tirsanaa booliiska ahaana waaxda ilaalinta canshuuraha ayaa isagana gacanta lagu soo dhigay oo ku jira Maxamed Cali Wahiliye Universal TV magaalada Muqdisho